muqdisho haddii aad dib ugu soo laabana naa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo wasiirka dastuurka ee xukuumadda soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen sidii dastuurka dalka loogu qeexi lahaa maqaamka caasimadda soomaaliya ee muqdisho. Farxaan maxamed xuseen ayaa warkan soo koobaya. wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda soomaaliya saalax axmed jaamac iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta kulan wada qaatay. kulanka ay wada qaateen wasiirka dastuurka iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxaa looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka iyo sidii dastuurka dalka loogu soo dari lahaa maqaamka magaalada muqdisho. wasiirka dastuurka xukuumadda soomaaliya saalax axmed jaamac ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada muqdisho ay ku nooshahay dowladda soomaaliya marka loo eego dhinaca dhaqaalaha. annagu haddii aanu nahay wasaaradda dastuurka waxaadna saaran waajib ah inaanu la soo tashanno danayayaashoo dhan iyo dadka soomaaliyeed meel walbay joogaan. dastuurkuna sidiisuba waa isugeygeynta afkaaraha kala duwan ee dadka soomaaliyeed ay qabaan, ka turjumidda danahooda iyo tolidda la tolaya weel weyn oo qof waliba uu dantiisa ka dhex arkaya. dadka gobolka banaadirna dadka kuma jiraana waa dadka dowladnimada martiya, waa dadka dowladdu ay ku dul noolayd ee ay ka dhiman laadahay muddadii u dambeysay oo dhan. waanu ogsoonnahay oo ka dharagsannahay in hadday noqoto cashuuro iyo hadday noqoto culaysba guud ahaan deegaankan unbuu ku dhacaa. hadda ayay dowladdu dadaal ku jirtaa in arrimihii cashuuraadka iyo maamulka laysku xidho si dakhliga dalku uu kaco. dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish oo isna ka hadlay kulanka ay wada qaateen wasiirka dastuurka xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada muqdisho ay qabaan tabashooyin badan oo ku aadan dastuurka dalka loona baahan yahay in wax laga qabto. bulshada gobolka banaadir tirakoob dhab ah lama hayo, laakiin lagu sheegay inay 3 milyan yihiin. waxaan idiin sheegayaa inayan qanaaco dhammaystiran qabin. soomaalida dhan haddii la weydiiyo adigu ma qanacsan tahay? qanaaco ma qabaan oo cid qanaaco qabtaaba iska yar. laakiin haddana tabasho la taaban karo oo reer banaadiraa jirta, ma filayo tabashadaas jirtaahi inay xilligan hadda aad hawsha gacanta ku haysiin inay dhaafi doonto insha allahu tacaala. waxaan doonaynaa tabashadoodaas in loo siiyo fursad, loo siiyo inay soo bandhigaan. wixii guddiga halkan fadhiya iyo hay-adaha la midka ah hawsha gacanta ku haya iyo wasaaraduba wixii gar ah inay tixgelin siiyaan. codkaasina waxaa ugu dambeeyey warkii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. sida wariyaheenna Axmed Cabdilqaadir Yero oo magaalada Baydhabo kaga soo waramay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo kulamo waxa uu kula qaatay wafdi ka socday waddanka Finland. sidoo kale midowga Yurubna waxa ay Baydhabo ka fureen shir looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed. shirkan oo looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana maalgelinaysa midowga Yurub. waa mashruuc loogu talagalay 4 sano oo horumarin ah, kuna kooban gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaana dahfurkan ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Madowe Nunow oo ah wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada shirkan. ahdaafta laga leeyahay sida ku cad Island Inclusive Local Economics Development waxa waaye in sidii hore ee Soomaaliya loo siin jiray deeqda si ka duwan in loo maamulo. erayada xagga noo qoran inclusive in loo dhan yahay waaye, oo qolo keliya aysan ku ekayn, haddana local uu yahay deegaanada hoose loogu talagalay, uuna yahay barnaamij oo kobcinta dhaqaalaha, uusan ahayn barnaamij oo humanitarian ah loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha. baahiyada la daboolayna ay ahaadaan baahiye oo ka yimid oo dhab ah oona ka yimid dadka deegaanada ay degan yihiin. marka annaga ka sawdista ahaan focuska waa laba shabeelle ama shabeellada hoose,
ayaa barnaamijkan wixii nooga soo aado ayaa lagu fulinaya. Marka ahdaafta laga leeyahay waa maxay? Ahdaafta laga leeyahay waxaa waaye barnaamijka inuu ka qayb qaato xasiloonida guud ee waddanka, stability. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Finland kana socday safaaraddooda. Waxa ay ka wada hadleen sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya Finland ay uga taageeri lahayd arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhismaha golaha deegaanka iyo sidoo kale waxbarashada caafimaadka. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ka warbixiyay kulankii dhex maray madaxweyne lafta gareen iyo wafdigii ka socday safaaradda Finland. Waxay kulan aad muhiim ah oo meel la raayay ku kuwar qaadayeen barnaamijyo ku fulayaan hay'adda FCA ee waddanka Finland oo taageeray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda xubnahaas oo meel la raayay booqashada ka kooban ay tahay dabagal barnaamijyadii hore intii ku fulayaan oo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo kumleyaan dhismaha golaha deegaanka iyo ku taageerayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaaladihii meeli marahay iyo sidii lan kordhi lahay barnaamijyadaas saasoo kale mayba ku taageeraana dhinaca waxbarashada oo aad muhiim ah ayayna u meel lahay hay'adda FCA iyo oo meel lahay mas'uulka ee waddanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxbarashadaas oo muddooyin ilaa dhowr sano ilaa laba sano ku socday oo aan inii taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyaan waa aadna muhiim ah tamay lahay madaxweynahaana aadan tixgeli mise aan ku codsaday dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed inii muhiimad gaar ah tamay madaxweynaha. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaal ku aadan sidii mashaariic horumarineed uu kaga fulin lahaa inta badi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayadoo ahayd maalin ka hor baydhabo uu ka furmay shir kaas oo isugu jiray dhaqaale aruurin iyo horumarinta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadiq, KNN, baydhabo. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka hadashay roobab duufaano wata oo laga cabsii qabo in ay ka daahan dalka gobolada qaar. Qoraalka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobabkaasi daahan saacadaha soo socda loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeri ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in heegan buuxa la geliyey dhammaan laamaha gurmadka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah. Qoraalka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 24-kii saac ay lasoo dhaafay tuulooyin gaaraya 25 uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle kuwaas oo dhammaan hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo sidoo kale qandaraasyada qaranka. Warkani waxaa soo koobaya Maxamed Cali Maxamed oo warka habeen soo saaray. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen hin sharciyeed muhiim ah oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii 20-aad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Afshar Maxamed Axmed Buqaari. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare Senator Cabdi Axmed Dhuxlow ayaa golaha hortooda ka akhriyay isla markaasna aqrin saddexaad ku marsiiyey sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Ugu dambeyn xildhibaanada aqalka sare ayaa intaas kadib waxay ansixiyeen oo markii ay aqrin saddexaad marsiiyeen kadib ay u codeeyeen sharcigaasi 30 senator ayaana u codeeyay ogolaada sharcigaasi aan sax yahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ansixinta kadib la hadlay golaha sidii ka soo baxdeen unanimously ku ansixiseen. Anigu simple waxaan idin ballan qaadayaa sharcigaasi uu yahay oo ansixiseen inaan fulino wixii warcelinaha la nooga baahdana aan ku soo celino ayaan ballan idin qaadaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin oo idinka mahadcelinayaa. Runtii wax galo aan ku darayaa ma jirto, sidaad u ansixiseen buu noqonayaa. Walaan ku celinaynaa dabeytana madaxweynaha saaxiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sharcigan oo ay meel mariyeen golaha aqalka sare ayaa hore waxa uu soo ansixiyey golaha shacabka. Madaxweyne farmaajo ayuuna haatan sharcigan sugayaa inuu saxiixo ugu dambeyna lagu soo saaro faafinta rasmiga ee dowladda. Khilaaf ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan kaasina ama khilaafkaasi waxa uu weli ka taagan yahay magaaladaasi dibad baxyana. Maanta ay halkaas ka dhaceen wararka la xiriira khilaafkaasi dibad baxyada ka dhashay waxaa soo koobaya Yunus Duran Cali.
wararka ka imaanaya magaalada Buule Bardhe ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maanta magaaladaasi ay ka dhaceen barnaamijyo rabshado wato looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Barnaamijahan oo ay dhigayeen dadka deegaanka ayaa waxay uga soo horjeedeen gudoomiye cusub ay u soo magacaawday Hirshabeelle Buule Bardhe kadib markii gudoomiye hore ee degmada uu ka hor yimid xilka qaadis ay ku sameysay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas. Dibadbaxyaasha ayaa xiray dhammaan isu socodka gaadiidka dadweynaha ganacsiga ee degmadaasi iyagoo wadooyinka dhexmara Buule Bardhe ku jiray dhagaxaan iyo biro. Sidoo kale dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxaa isku dayay inay kala eryaan ciidamada Amison gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ku sugan Buule Bardhe, waxaana rasaas ay ku rideen dadkaasi dhigayay barnaamijaha keentay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa dhintay, mid kalena waa u dhaawacmay, waxaana ay ka mid ahaayeen dadkani kuwii dhigayay barnaamijaha. Cabdikariin Dhiciso oo hiliya oo ka mid ah dhaqanka Buule Bardhe ee gobolka Hiiraan ayaa sidan raadiyo kulmiye u sheegay. Barnaamijaha Buule Bardhe ka dhacay waa jira, saa barnaamijahay dadka reer Buule Bardhe dhammaan waxyaaba ay dhibaato ay tabanayaan inay ka ballanbaxeen. Hadda werina waa jiraa oo jiridku waa xiran yihiin, waxay ka dabadbaxayaan nima la yidhaahdo Hirshabeelle ayaa dhibaato ku sameysay. Waxay degmada ku soo magacaabeen saddex gudoomiye, saddex dii gudoomiye yidhaan adigu wuxuu ku kala baxa. Kadib waxaa dhacay dadweynuhu inay dantooda garteen oo ayagu inaan la isku dirin ay fahmeen. Hirshabeelle hal mowqif ay ka qaateen, saddexdii warqadood ay soo direen ay maaragtay ay diideen. Buule Bardhe banaanbaxaana si nabada uga dhacay, dadku waa xiran yihiin, magaalada isu socod ma laha, shacabku waa kacsan yihiin. Xoogaa yaroo dhibaatana way ka dhacday oo waan islaannahay. Hadde Hirshabeelle idin ka timid iyo nafteeda naba nabad ilaalina oo la yidhaa Jabuuti la yidhaa ayaa dad shacaba oo meel jooga xabada ku furay, waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Hal qof oo dhimasho ayaa hal dhaawac u ahay. Waxaa jirtaa xalay seela saddex oday ay xireen, amarkaana waxaa baahiyay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Maalmihii u dambeeyey magaalada Buule Bardhe waxaa ka taagnaa muran la xiriira dhanka maamulka, waxaana dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay xilka qaadis ku sameysay gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Duuro. Xaalad kacsan ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Buule Bardhe. Madaxda Hirshabeellena weli kama hadal bannaanbaxan ka dhashay khasaaraha ee ka dhacay maanta magaalada Buule Bardhe.